salaadiinta cuqaasho wax garadka iyo dadweynaha degmada Baki ee gobolka Awdal oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Baki ayaa waxay si adag uga hadleen dhibaatada ay ciidamada Soomaaliland ku hayaan bulshada degan deegaanada Seemaal Boodhka iyo Ruqi. Wax garadkan oo ah kuwa iyagu deegaanka ku ah xarunta Baki ayaa waxay xukuumadda Soomaaliland ugu baaqeen in si degdeg ah looga raro ciidamada deegaanada Seemaal iyo Boodhka ee gobolka Awdal, waxayna sheegeen in haddii si degdeg ah looga soo jawaabi waayo dadkii ay dhowaan rasaasta ku fureen ciidamada lasoo dhoobay halkaasi, oo ay hadda qaarkood dhaawacyadii soo gaadhay ay la jiifaan isbitaalka weyn ee magaalada Buurma ay diyaar u yihiin inay dagaal ku qaadi doonaan ciidamadaasi, waxayna shacabka ka agdhow deegaanadaasi ay ugu baaqeen inay ka dheeraadaan halkaasi dagaalna ay u diyaar garoobaan. Salaadiintan iyo cuqaashan oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxaa daladoodii ka mid ahaa. Waxaan halkan u soo joogsanay inaan ka hadalo dhacdo ka dhacday Doraad tuulada Ruqi agagaarkeyga oo lagu laayay rag. Inaan ka hadalo baan halkan u soo istaagnay, welina annaan hayn wax reaction oo laga qaaday arrintaa. Waxaan la hadlaynaa xukuumadda sare, waxaan la hadlaynaa madaxda ciidanka qaranka, waxaan la hadlayaa maamulka gobolka, waxaan la hadlaynaa taliyaha ciidanka aagga galbeed, dhammaan waxaan u sheegaynaa inaan aad uga xunnahay kana xanuunsanayno ciidan qaran rag lagu sheegayo anigu ma ahaan leehay. Oo diraysita oo xeradooda 15 kiiloomitir ka soo faya oo 3-3 yaa farafar u socda oo jidadka joogsanaya oo dadka laynayo baadhanaya oo guryahooga ugu tegaya, ciidan waanu ahaan jirnay. Ciidanku dishibiliin iyo sharci buu leeyahay u gaara, sharciga dalkana uu ku xidhan yahay. Ninka rag shacaba oo aan hubaysnayn oo aan tooridii burcadsiden oon baaskoolad wadan oo sacaboolaya oo arsaaq Ilaahay ka raadinaya dixaha kor joogta loo sameeyey jidka loo joogsanayo la laynayo. Waxaanu u sheegaynaa madaxdu fariintani ku socoto in raggii la laayay ee aad aragteen maryahoodii hore aad u aragteen ay yihiin dadka halkan loo soo joogsaday ee laga tiiraysay ee laga xanuunsanayo. Welina wax laga qabtay iyo dhaawac la qaabilay iyo cidda weysay midna aanu jirin. Cid loo xidhay oo dembi bay galeen oo khalad bay ku toogteen la yidhi oo loo xidhayna aanu jirin oo lagu birimiyaareeyey ciidanku hadda hadduu wax dilo intuu qaado iyuu dhakhtarka geeyaa dembiile isagoo uu ku xidhaa dhakhtarka daweeyana yidhaahdaa maaha ciidan. Waa qolo loo soo xulay argoosi deegaan, ma dhegaysan karayno. Haddii cid laga adkaanayo daalibaan baa laga adkaan laba maanta ee Kaabuul haysata iyo laga adkaan lahaa. Haddii cid laga adkaanayo Falastiin baa la dhammayn lahaa oo gantaalaha sawaariikhda riddada dhexe iyo bambooyinka culus lagu garaacayo ilaa maalintii